warar lagu kalsoonaan kariyo xogaan helayaan soo ayaa xaqiijinayeen saacadaha soo socda maanta la filayeen si rasmi ah madaxtooyada Soomaaliya kaga furmay shirka saddex geesoodka u dhaxaya dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland iyo Jubaland. Shirkan oo mid xasaasi ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed dalka gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Wadahadallada u dhaxaya saddexda dhinac ayaa fadhigiisa ugu horreeya maanta inuu qabsamo ballanta ay tahay madaxtooyadan uu ka dhacso ila xogo wareedyo lagu kalsoonaan karaa janaalkeena u xaqiijin. Wadahadallada ayaa mid saddex geesood ah, waxaana la sheegay in fadhigii ugu horreeyay wadahadalladan uu baaqday kadib markii shuruud uu soo bandhigay Axmed Madobe, taasoo keentay dib u dhac laba maalin ah in wadahadalladu ay dib u dhacaan. Wararku waxay sheegeen in arrintan xal laga gaaray xashiis hordhacan ay gaareen, taas oo madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubaland xal hordhac laga gaaray xaaladda murugsan ee gedo. Sidoo kale waxaa tan iyo habeenkii Arbacada socda dadaallo ku saabsan kaasoo beesha caalamka ku dhiido ay garwadeen ka aaday sida wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubaland ay Muqdisho kaga furmi lahayn si xal loo helo caqabadaha ka hor gudban in shirka uu furmo. Kaasoo ugu dambeyn hadda badi la tilmaamayo in caqabadaha qaarkood laga gudbay kulankan oo ay ka maqan yihiin maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Banaadir ayaa daba socda shirka dhuusa mareeb sadex, waxaana lagu go'aamin doonaa nooca doorasho ee dalka ee dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub. Lama oga waxyaabaha ay miiska u wada saaran ee xubnahan maanta Muqdisho shirkooda kaga furmi doona galabta madaxtooyada ay ku korfeyn doonaan, balse waxaa laga mideysan yahay oo la ogyahay arrinta ugu weyn ay tahay doorashada. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mid aad u cakirin xilligan marka loo eego marxaladda adag ee dalka ka jirta, isla markaana xaaladdu ay kasii dareyso kadib markii xubno ka mid ah labadaas madaxweyne ay soo bandhigeen shuruudo adag, taasoo keentay in saddex cisho shirka uusan furmin. Inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in heshiis hordhac ah uu jiro una dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha Jubaland, haddaba waxaa la eegi doonaa kulankii xalay ee isla madaxtooyada ka dhacay ee albaabada u xirnaa u dhexeeya madaxweyne Farmaajo Axmed Madobe, kaasoo la soo warinayo in heshiis hordhac ah la gaaray. Kulan saacado badan qaatay ayaa Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Kulankan ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamka ay xoogga saareen sidii kulankan labada hogaamiye isku arki lahayn Axmed Madobe iyo madaxweyne Farmaajo, isla markaana uu jiray cadaadis saarnaa labada dhinac. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ugu muhiimsana waxaa ka mid ah sida uu furmi lahaa shirka saddex geesoodka ah, kaas oo ugu dambeyn lagu heshiiyey maanta gelinka dambe inuu ka furmo madaxtooyada. Ila wareedyo muhiim ayaa inoo xaqiijiyay in labada hogaamiye isla garteen isfaham hordhac ah ayaga oo soo saari doona guddi, kuwaasoo ka shaqeyn doona waa guddi farsamo ka shaqeyn doona xaaladda gobolkaasi gado iyo sidii loo wajihi lahaa. Maanta ayaa lagu wadaa in shirka saddex geesoodka ah gelinka dambe ee galabta inuu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Axmed Madobe iyo Saciid Danayaan halkaas isku arki doonaan, waxaana la sheegay in laga sii anbaqaadi doono wadahadallada iyo weliba dhammaystirka qorshaha geedisocodka ee doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu ku dhagan yahay in kala fadhiga intuu furmin ka hor waa shirka intuu furmo ka hor dowladdu ay soo saarto war cad oo ku saabsan xaaladda gobolka gado, isla markaana dowladdu ay xaqiijiso in guddaanba ciidamada laga saarayo gobolka. Wuxuuna Axmed Madobe sidoo kale madaxweynaha ka dalbaday in war saxaafadeed lasoo saaro diidana loo diro oo la tuso in ciidamada gobolka gado laga saarayo gobolkaas lagu soo celinayo gacanta maamulkiisa. Xogaan helayaa sidoo kale sheegaya in heshiiskan hordhaca la gaaray madaxweynaha Soomaaliyana uu amray in taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yasin Xaaji Daahir lagu wareejiyo xaaladda gobolkaasi gado si ugu dambeyn go'aan kaga soo gaaro halka ciidamada ku sugan. Haddaba dawadaal ninka kale aan eegay Cabdi Xaashi iyo weliba madaxweyne Dani Qudhoodu waxay gaareen heshiis hoose sida ila xogagaala ay noo xaqiijinayaan, kaasoo ka dhana qorshaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdillaahi ayaa kulan qaas la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani, waxay kaga arrinsadeen xaaladaha ugu muhiimsan ee dalka gaar ahaan arrinta doorashooyinka. Cabdi Xaashi ayaa madaxweyne Dani u sheegay in Villa Soomaaliya ay colaadinayso maamul goboleedyada gaar ahaan qaar ka mid ah maamulada sida Puntland iyo Jubaland, kuwaasoo aqalka sare Qudhiisa ula saftay. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo madaxweynaha Puntland ba isku raaceen sidii
wada cad lagu soo jeestay lahanaanka Villa Somalia ayna doonayaan in doorashada waqtigeedu ku dhacdo aan laga aqbalin qorshaha Villa Somalia ay damacsan tahay ee muddo kororsiga. Kulankan gaarka oo xalay ka dhacay guriga Cabdi Xaashi ayaa labada mas'uul ba ay ku heshiiyeen in ay wada shaqeyn buuxda yeeshaan ayna isku xirnaadaan. Waxaa sidoo kale Cabdi Xaashi kula taliyay inaysan ogolaan kulanka ay la qaadanayaan madaxweyne Farmaajo dib u dhac doorasho waqtiga doorashadana uu ku furmo waqtiga doorashadana ay ku qabsoonto. Dani ayaa maalmahaba ku sugnaa magaalada Muqdisho xun wada kulamo uu la qaadanayo dhammaanba dhinacyada iyo xubnaha mucaaradku ku ah madaxtooyada sida xildhibaano uu wasiiro iyo waliba madasha xisbiyada. Caqabada badan ayaa hareeyay kulankan ay garwadeenka ka tahay baasha caalamka ee Muqdisho ka dhici lahaa una dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo furitaanka shirka Axmed Madobe iyo Dani labaduba ay ku xireen shuruudo hadda waxaa soo baxay in qayb ka mid ah shuruudahaasi laga gudbay, kaasoo ugu dambeyn xal loo arko in shirka uu furmo. Qodobadan kale ee saaxiib halka baxsan shirka Muqdisho iyo waliba xaaladaha siyaasadeedna aan eega ee xiisad siyaasadeed waxay ka taagan tahay Hirshabeelle. Doorashadeeda ayaa ah mid kale ayna murugsan oo kiis kale qasar ah. Xiisadda siyaasadeed ayaa ka taagan dhanka Hirshabeelle, gaar ahaan doorashooyinka maamulkaas oo la filayo in dhowaan si rasmi ah kaga bilaabaan dhismaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, sida ay la wareedo lagu kalsoonaan karo madaxtooyada ay noo xaqiijin. Xildhibaano ka mida baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay si rasmi ah u bilaaban doonto howlaha dhismaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ay gacanta ku hayaan guddi loo xilsaaray dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxayna tilmaamay isbeddel weyn laga dareemay magaalada Johor, kuwaas ay kusoo qulqulayeen siyaasiin xildoona iyo mas-uuliyiin kale oo doonaya inay qayb ka noqdaan maamulka cusub. Xildhibaan Aadan Cabdi Fitaax Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in guddiga madaxweynaha Hirshabeelle uu magacaabay ay wadaan howlaha soo xulista ergada soo xulaya baarlamaanka cusub. Wuxuuna sheegay inaysan aqoonsan guddiga kale ee loogu dhawaaqay gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay sheegay in qalalaasay abuurayaan. Guddiga dhowaan lagu dhawaaqay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa shaaciyeen si rasmi ay u bilaaban doonto xulista ergada ay soo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Arrintan ay qayb ka noqon doonto caqabadaha ku geedaaman doorashooyinka maamulka. Muddooyinkii dambe jahwareer siyaasadeed ayaa ka tagnaa Hirshabeelle, gaar ahaan sida loo kala qaybsanayo madaxtooyada iyo weliba sidoo kale halka ay noqonayso caasimada. Waxaa la sheegay in beelaha dega gobolka, gaar ahaan beelaha Xabaadle iyo Abgal, ay isku haystaan xilka madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle, taasoo buuq badan caqabad ka dhalatay. Inkastoo la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya xilkaasi la doonayso. Ali Guudlaabe. Al-Shabaab waxay wareereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuuso Mareebe caasimadda Galmudug. Aan eego wararkii ugu dambeeyay, dagaalyahanka ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa xalay warar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay fadhigeedu yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuuso Mareebe caasimadda Galmudug. Warar ku bilaabay madaafiic ayaa xilliga hore ee fiidkii Jimcaha ah lagu qaaday, kuwaasoo ciidamada AMISOM ay iska difaaceen 15 daqiiqo madaafiic ah iyo rasaas nool ayaa dhinacyada isku wadaarsadeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee Dhuuso Mareeb. Garoonka ayaa waxaa ka degay ciidamo isugu jira Ethiopian iyo Djibouti, kuwaasoo lagayay toddobaadkii hore si ay u xaqiijiyaan ammaanka deegaanadaasna ay kaga xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Waa weerarkii ugu horreeya Al-Shabaab ay ku qaadaan garoonka Dhuuso Mareeb tan iyo markii magaaladaasi ay noqoto caasimada Galmudug ee rasmiga ah. Magaalada Dhuuso Mareeb dhowaan waxay martigelisay wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo wareegga koowaad, labaad iyo saddexaad buu ka qabsamay magaalada. Inkastoo weerarkan la iska caabiyay, haddana la isku daygan waxa uu abuurayaa su'aalo badan oo ku guudaaman xaaladda amniga Dhuuso Mareeb, kuwaas oo la tilmaamay in amniga magaalada aan isku halayn karin. Ururka Al-Sunna ee gacanta ku haya magaalada ayaa mar badan hore ka digi jiray in Al-Shabaab ay isku dayaan in magaalada ay carqaladeeyaan, weerarna ay ku soo qaadaan. Al-Sunna marka ay joogto magaalada waxaa la sheegay in Al-Shabaab mar ay isku dayeen in weerar halkaas ay ka geystaan. Ugu dambeyn, Cabdi Qaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ah ee dalka mudan, Cabdi Qaasim Salaad Xasan, ayaa markii ugu horreeyay soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka isla markaana u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdi Qaasim ayaa kula taliyay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in xal laga gaaro dhanka wada shaqeynta iyo isku tanaasul ah la sameeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haata loo baahan yahay in laga gudbi doono nidaamka 4-5 isla markaana dalka loo jeeyo doorasho qof iyo cod oo laga gudbo nidaamka qabaa'ilka. 4-5 waa awood qaybsiga beelaha, waxayna tani ay tahay mid dhib badan, waxaan doonina in laga gudbo, ayuu yiri Cabdi Qaasim. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda dhexe isla markaana ay ku kalsoonaadaan si loogu gudbo marxaladaha kale guurka hadda jira.
hadalka abdu qasim ayaa ku soo aaday iyadoo haatan magaalada muqdisho shir ugu furmay gelinka dammaanta madaxweynayaasha madaxweynaha Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland kuwaasoo looga arrinsan doona arrimaha doorashooyinka.